السلام عليكم أصحابتي دقالك أخ وإذن سلامي سلام قالي أخ وطنا حبيب بيت سالان حبيب مركي صوكش وقتين وحقر حبضاني لصوكشة ما شاء الله أصحابتي دان جعلهاي وإذن سلامي مركلي مركلي رمضان كريم إذن ليهاي ما شاء الله صعبتي دقالي قاو حين اللي هاي رمضان كريم هدي رمضان كي واسعي واسعي ونمان ربا وجدين مركا ايدي صعدو ان شاء الله أصحابتي اذا انجعلي وحي ايقا صعد صدين انا صو صارو عيالك اعلان كي لو صاري لها مركا أصحابتي اذا وحن وشيقي لها فلاورة ان سوق اليي kuwaas unbaad yaryareysaneysaa sida qofka ugu weyn ugu saari laheyd unbaad u yaryareynaysaa dadka isku mid maaha ilmo xoogaa raroona waxaa jiro sida fuulka qofka jecel marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay falaawarka oo weynka ah aada yaraynaysaa asxaabta micnaha ilmaha kuu raroona waxaa jiro fuul in looga dhiga jecel kuwa waxaa jiro in loo yaryareeyo jecel marka qofa hal hal xabba bas ilmaha iigu mari ku dhahay hal hal xabba faashoonada dhadheer oo ku jiro youtube-kaad u saaraysaa soo yar qofka weyna gacanti way weynta waad u weyneyn lugtan way weynta waa u weyneyn qofka weyn qofka yarna waad u yaryareynaysaa marka farqiga u dhexeeyo falaawarkaas ood yaraysid iyo weynaysid un waay ma ahan falaawar gooni oo ilmaha yaryarka loo soo saarayo ma jiro falaawar gooni oo dadka waaweynna ma jiro macaan badane kuwaas unbaan kalaba bedeshtaa kuwaas unbaad kalaba bedeli kartaa kan gacanta aa saartay lugta waa ka bedeleysaa kan lugta aa saartayna gacantaad ka bedeli kartaa haddaa rabtidna isku noocaad ka wada dhigi kartaa laakiin macaan badane waxaa micnaha asxaabteyda waxaan idin sheegayaa falaawarada kuwaas le waa ilmaha haddii hadda qof gabar maba hayi oo intaa la eg mase ani aan kasoo aan usoo saaro balse waxaan ahaan maxalay kastamarka na qof degdegay iyo wax saasoo islamarkaas wax kama duubi kartid marka waxaan sheegayaa asxaabteyda aan jeclahay falaawarada aad haysataan mase waxaani aan soo geliyo unbaad yaryareysaneysaa oodna waaweyneysaneysaa ood kalaba bedelaneysaa ma ahani wax gooni oo ilmaha u soo baxay mase ilmaha keligiisa loo saaraa la dhahay malahan marka insha allah inaanan been idin sheegaynin micnahana insha allah iclaamo badan oo soo sawirayn waa soo gelin doonaa bacdal ciid insha allah asxaabteyda aan jeclahay saasaan idinku ogahay falaawarada unbaad yaraysaneysaa kan weynka aan weyneeyey waad weyneysay waad yaraysaneysaa gacanti way yartahay nafaaska unbaad adi markasta ku xisaabtameysaa nafaaska aad haysatid waa badanaa la fiiriyaa marka nafaaska aad haysatid markasta lagu xisaabtamaa qeyr alla idin siiyo qofaa waxaa arkaysaa qof weyn oo haddana gacmo yaryar leh qofaa waxaa arkaysaa qof yar oo gacmo waaweyn leh marka adi qiyaastaada leh inaad samaysatidaa la rabaa inaa qiyaastaada markasta ay kuu taagan tahay qofka weyna u weynaysid qofka yarna aad u yaraysid qiyaastaas adi muhiim ku ah marka insha allah khayr alla idin siiyo gabdho kale ciilaan ay weydinayeen ciilaankana waa ciilaan boomaato ciilaan hindi balse ciilaanka caadiga guduudkana saas waay micna kaamarada falaawarka si fiican ma usoo saarayo ciilaan guduudka marka kana xoogaa falaawarka soo saarayo oo kala bixinayo meeshaan ka qalluuciyay iyo meesha kaleeti iyo sagsagta iyo roonka iyo waxyaalahaasoo dhan asaasa kala saaraya marka asxaabteydaan ugu daneynayay khayr alla idin siiyo waa kaa ciilaan guduud boomaate waaye waa kaasa marka saasaa idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay iidin way soo dhowdahay waa kaasa insha allah waxaan rajaynayaa anigana inaan soo dadaalo idinkana dadaal insha allah oo mahadsantihiin waa idin jeclahay asxaabteyda aan jeclahay maasha allah waa kaasa intaasaa idinkaga tagay.